dhowrkii saaci lasoo <muchas> dhaafay ciidanka hay-adda nabad suguda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ee ku sugan gobolka gedo ayaa sameeyey howlgallo culus oo ka dhanah dagaalamayaasha al-shabaab howlgalkan ayaa intii uu socday waxa uu ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka beled xaawo iyo dolow ee ka tirsan gobolka gedo saraakiil ka tirsan ciidanka nisa ayaa shabeelle u sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa xaqiijinta amniga gobolka iyo in laga hortago weeraro kaga yimaada dhanka dagaalmayaasha al-shabaab intii uu socday howlgalkaasi waxaa dhacay isku dhac kooban oo u dhexeeyey labada dhinac taasi oo ka dambeysay kadib markii nisa ay dagaal ku qaaday goob ay miino ku aasayeen al-shabaab islamarkaasna ay isku uruursanayeen dagaal kooban ayaanu ku qaadnay al-shabaab kii joogay deegaano u dhow doolo waxaanu ku burburnay goobo fariisamu uu ahaa ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka nisa oo shabeelle la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii ciidanka nisa ay sidanoo kale fuliyeen howlgalo lagu wajahay al-shabaab kaasi oo ka, ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada doolow ee gobolka gedo gobolka gedo ayaa la filayaa inuu ka mid naqdo deegaanada ay ka bilowdaan wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah al-shabaab kaasi oo la filayo in dhowaan si rasmi ah uuugu bilowdo koonfurta iyo bartamaha soomaaliya